السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا الهنتين بأخيارتنا داون أي ساعي وحالا سوو غاري عمي تاني سوو قد بنش نوروحي نغا سوو غاري غيغا سوو مالب دكتو يغو دهان عالم كا هالك واركا سي توسين ديگي إيماني أنا واشاشة دا مقبهية عالم غيباد عاستو أنفور تيفي حارن تيسو قود إما غانا ده هرغيس واركا واحي نيسو تمين دونا هادو ربرالي كا داني غو خدر اسماعيل محمد خدر دنبالا وقدبه دا واركا يغو دور كورونا دادر كو داون دونتان نوحا كاميدا Soomaaliland oo gubtay qaad sifo sharci darro oo soo galay gudaha dalkeeda isla markaasina la wareegtay baabuurtii waday qaadkaasi iyadoo dhaqan gelinaysa xayiraad kooban oo ay muddo ku soo rogtay qaadka soo gala dalka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland oo sheegtay in aan waxba ka jirin wararka sheegaya in hal qof uu geeriyooday xanuunka corona gudoomiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay mooshan ay xildhibaano ka tirsan golihiisaasi ay kasoo gudbiyeen isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi kaasi oo ku doonaya inay xilka ka qaadaan labadaasi mas'uul qodobada kale daawad yaan tiin baahinteena wareed ee ku guda jirnaa daawad noontaan ayaa waxaa ka mid ah dad shacab oo cabasho xoogan ka muujiyay mas'uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Burco isla markaasina baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Banka Premier Bank oo ka mid ah banka ka shaqeeya deegaanada Soomaaliland gaar ahaan Soomaaliland oo soo bandhigay adeeg uu magac daray adeegga bulshada oo sanad kasta ama bil kasta oo rabadaana uu bankaasi qabto kaasoo ay ka qayb qaataan ardayda jaamacadaha ka jira dalkani Soomaaliland. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland oo sheegay in Soomaaliland looga baahan yahay inay la timaado qorshe ay ku wajahayso wada hadal ay la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan qodobada kale aad ka bogan doontaan intaynu ku jirno baahinteena wareed ayaa waxaa ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay 9 qof oo u geeriyooday xanuunka corona. Wararka caalamkana daawad yar waxa ugu dooroon dalka New Zealand oo sheegay inay ku guuleystaan inay xakameeyaan faafidda xanuunka corona oo dunida si aad ah ugu faafiyay muddooyinkii u dambeeyay. Dowladda Australia oo sheegtay ama waa soo bandhigtay hab cusub oo ay sheegtay inuu sheegayo qofka aad la kulantay inuu qabo xanuunka corona iyo inuu ka badqabo. Dabcan qodobada kale daawadayaal intaynu baahinteena wareed ku jirno aad iyagoo faahfaahsan ka bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Talyaaniga oo la filayo inay yareeyaan xayiraadihii ay ku soo rogeen dalkooda kaasi oo lagu yareynayo faafidda xanuunka corona. Daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door karoon leh hasaatiin ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.